guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa maanta waxa ay hortageen baarlamaanka Soomaaliya warkaasi waxa faahfaahinaya Cabdiraxiis Riyali guddiga doorashada madaxa banaan ee dalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayadoo la dhageystay ajendaha guddiga gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa banaan ee Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahin Xaliima Yare ayaana baarlamaanka hortiisa ka hadashay waxaan idin ka filaynaa in aad si weyn u garab istaagi doontaan guddigan marxaladda soo socota oo runtii amid muhiim ah mid muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo doorasho ka dhacda dalka oo dhan mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waxaan kaloo idin la wadaagaynaa qorshaha istaraatiijiyada 5 sano ee guddiga oo qalin horaad ah waxayna si cad u qeexaysaa ujeedooyinka tirdhaxaadka u ah howlaha lagu fulinayo hirgelinta doorashada waqtiyada hirgelinta doorashada waqtiyada nagu soo aadan oo ay ugu muhiimsan tahay miisaaniyada doorashada agabka doorashada ududda doorashada haddii aan wax ka taabanno caqabadaha jira mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh inkastoo guddigu ay ka go'an tahay gudashada waajibkooda haddana waxaa soo wajahay caqabado aan golaha shacabiga uga baahanahay in uu wax ka qabashadooda mas'uuliyad iska saaro kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaana ka hadlay aragtidooda ku aadan guddiga doorashooyinka madaxa banaan iyo ajendaha ay soo jeedisay dadka masaakiinta ah ma heli karaan xurriyad ayaga ninkay rabaan ay ku doortaan ee aan hubaysnayn labo ma jirto ilaa iyo hadda maamul rasmi ahaan magac dawladeed gobolada qaarkood uga shaqeeya ama uga hirgalay oo ay isu diyaarin karaan doorasho iyo wax la mid ah gobolladaas oo ay ka mid yihiin gobolka masalan Shabeellaha Hoose Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kale iyo degmooyinkooda waan ognahay dawladdu wax shaqo ay ku leedahay inay san jirin waa inaan laf dhabar u ahaana aan noqono garbihii ay ku duuli lahaayeen guddiga si ay u helaan dhaqaale ku filan siyaasad la garab istaagno shaqo hufanna ay noo wada qabtaan si uu dalkeenu uga gudbo waxa la mooday xal ee aan ahayn xaq ee 4.5ka ugu dambeyntiina gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari ayaa kulanka soo gunaanaday Cabdiraxiis Abdullahi Maxamed Cabdiraxiis Somali Cable Mogadishu